السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا حذيف حاجية channel كداونيسانا وحذيف فلوجز كسر هذا channel كنا فضلا هذا channel كعصبتها سبسكرايب نصار فيديو قدرت كيشيدنا لايك نصار وما سنتين صاحبيال حاول حنوضع قيبتي لبعض قصدني ورا درلك داو شوعان haddaynu dib ugu yar noqono qaybtii hore waxay inoo maraysay Salma oo ay habaryarteed kula talisay inay gebi ahaanba wiilkan iska dhaafto maadaama uu la muuqday wiil aan iyada mustaqbalka lahayn. Salma oo taladii habaryarteed ka jawaab bixinaysa ayaa waxay tiri habaryar waxoogaa way iga weyneyd wayna iga waaya aragsanayd balse waqtigaas taladeedu qalbigayga kuma aysan socon maxaa yeelay mar walba waxa iga awood badnaa jacaylka aan u qaaday isaga waxaanan ku adkaystay in ay na heshiisiiso oo ay isaga isu kaayo soo celiso. Habaryar way wacday wiilkii waxayna ku tiri fadlan gabadha wac arrinta xalli oo ha iga xumaynin way ku jeceshahay gabadhaydii. anigii iyo wiilkii waxaan halkaa kasii wadnay sheekadii iyo xiriirkeennii wanaagsanaa oo aan anigu arkay inuu mustaqbal iga leeyahay. intaas kadib wuxuu igu dhahay hawalwelin mustaqbalka aniga ayaa ku guursanaya ee adigu fadlan adigoon xumaan ii arag iga aqbal codsiyadayda. wuxuuna igu dhaartay inaanu xumayn doonin. wuxuu intaasoo dhan iga baryayay waxay ahayd oo keliya inuu kusoo xadgudbo jidhkayga. anna waxaan ku idhi baahida jacaylka waan kula qabaa balse fadlan si wanaagsan aan ku sugno midho dhalka iyo farxadda jacaylkeena. wuxuu igu dhahay ima jeclid igmana aaminaysid xataa iguma kalsoonid maxaa yeelay waan kuu dhaartay. waan fikiray oo waxaan is dhahay ninkan iyo xumaanta oo kula rabo alla dartii uga dheerow laakiinse waxaa qalbigayga mar walba kusoo dhacayay hadalladiisii macaanaa iyo jacaylkii xaddaafka ah ee aan u qaaday ayay tiri gabadhii. muddo hal isbuuc ah ayaan ka fikirayay arrintaas kadib naftaydu waxay igu tiri ogolow wiilkan codsigiisa si aanad isaga u waayin. isaguna mar walba wuxuu danaynayay in uu ixumeeyo aniguna naf wax jecel ayaan ahaa. waa markii u horreysay intuu jacayliga awood batay aan xumaan u badheedhay si aan naf kale u raaligeliyo ayay tiri gabadhii. noloshayda caqabad weyn ayaa soo wajahday bay tiri oo waxaan dareemay liidnaan iyo niyad jab xitaa waan isnacay. aniga oo xaaladaas adag dhex dabaalanaya ayaa wiil aan qaraabanahay xaafadda iga soo doontay. aabbo wuxuu iga codsaday in aan guursado. anna waan ka diiday oo waxaan ku ooyey aabbo oo waxaan u sheegay in aan rabo inaan waxbarashada heer ka gaadho. codsigaygii aabbo wuu iga ogolaaday. ninkii isoo doontayna waxaa loo sheegay in aanan diyaar u ahayn guur waqti xaadirkan. waxaan u sheegay arrintii ninkii isoo doontay iyo sidaan go-aan uga qaatay. wuu farxay oo waxaadba u malaysay in uu mustaqbal iga leeyahay ileen waa waraabo dharle. wuxuu bilaabay inuu ii dejiyo oo uu niyadda ii dhiso. 3 mar markaan qalad samaynay xiriirkeennuna uu marayay 1 sano ayaa wuxuu ii sheegay gebi ahaanba inuu jarayo xiriirkeenna. waxaan ku idhi sabab. wuxuu igu yidhi ma awoodo inaan sii wado xiriirkeenna mana doonayo in aan mustaqbal wadaagno. daawade maxaad isleedahay Salma way dareemi kartaa marka lagaga ciyaaray gabadhnimadeedii iyo sharafteedii laguna yidhi xidhiidhkeennii intaas ayuu ku egyahay. hadalladaas dabka ka kulul ee qalbigeeda gubay kadib Salma maxay samayn doontaa? waxaa bartay nooga eeg qaybtii labaad ee qisadeennii waraabo dharle. la soco qaybta xigta oo ah qaybta u dambeysa xiise gaarana yeelan doonta insha allah. waad ku mahadsantihiin daawashadiina.